waxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyay wadahadalada u dhaxaya madaxweynayaasha dowladda deegaanada Soomaalida iyo Caanfarta. Taasi waxaa looga raadinayaa dagaaladii maalmihii la soo dhaafay labada qoomiyad ku dhaxmaray qayb ka mid ah gobolka City. Heshiiskan ayaa waxa qaninka ku duugay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Caanfarta Awal Arba. Heshiiskan nabadeed ee ay labada madaxweyne ka gaareen colaadii labada deegaan u dhaxaysay waxa horkacayay wasiirada nabadda ee dalka Itoobiya. Labada deegaan ayaa xadka ay wadaagaan waxa ku dhaxmareen dagaal u dhig badan ku daatay shacab badan ay ku barakacaan. Wada hadalkan oo sidoo kale uu qayb ka ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Ali ayaa waxyaabaha lagu heshiiyay waxa kamid ahaa joojinta colaadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Caanfarta Awal Arba waxay ku heshiiyeen inay colaadda si degdeg ah u joojiyaan kadib xal waara ay u raadiyaan colaadda soo noqotay labadaasi deegaan ee dariska dhexmaray. Ka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in lagu heshiiyey qodobba lagu soo aftara doono colaadda dhexmartay labada deegaan. Xamsad Alha, wararka telefishinka madaxa banaanista.